الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين marka ugu horeysa mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subhanahu wa ta'ala in suukan keenay inagoo bad qabna xafladan qiimaha badan ee u qabanayno walaalkeen musharax xildhibaan dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Yuusuf Xasan marka labaad waxaan salaamayaa khiyaarta sharafta leh ee xafladda ka soo qayb galay ee isugu jira aqoon-yahanada odayaasha علماء الدين كا يقيبها كلا دواني برشدة إنه ضمت الشر كسر هذا ولا لحد وحاربا إن أنا حفلة ده ينوفره أنا جو محمد شكري معلم محمد مركب جوه الرئيس وحنكفرنا إن ما دام إن ضد مسلمة بقول كيف بقول أيضا القرآن الكريم كا وحينوفر إياه شيخ إن قالجا شيخ عبد موسى كسره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ولا ليال مركور مهضر إلهي بأسقناتي سورة داس أن أقريي سورة العصر ayaa waana inoogu fulan dhammaanteen sida walaalkay iga horeeyay uu sheegay waxaan halkan caawa iskugu nimid oon ka soo qayb galnay xafladan sharafta leh ee maaragtay aan ku taageerayno walaalkeen Maxamuud Yuusuf Xasan oo ah xildhibaan u taagan xilka dawladda federaalka Soomaaliya musharax ah ayaan ku taageeraynaa ma sha Allah waxaa runtii aad iyo aad sharaf iigu ah inaan maaragtay idinkala soo qayb gal runtii Maxamuud oo walaalkeen ah nin ma sha Allah nin aad qiimo badan oo halkan communitygeena Soomaalida dhaxdiisa nin sharaf weyn ku leh ah nin maaragtay wanaag iyo magaran hufnaan iyo adeeg wanaagsan lagu tuhmaayo annagoo dhan runtiina matali kara waxaan marka halkan runtii anigoo ah magacayga Cabdixafiid Mire oo la yiraahdo Cabdi Muuse la yaqaan waxaan runtii aad iyo aad halkan ka cadeynaya walaalkay إن شاء الله إلهي سبحانه وتعالى حلكاس الله فوديو أصدق أنه قدرنا متليا وحنا آمن سنة هاي نين واحد بدن ودن كي كبدل كرينو يهاي نين واحد قوان كرينو يهاي نين كرتلة هفنان مركا ما شاء الله وتاجريا ونسود وينيا هذا رجع خيارته ودنا قويها كفدية ماشي حيلتها يعني أنت صيا مارتي كفلن إن ولاك كشيء وأنا ما هتسنتي نمانتين جزاكم الله خير القرآن كريم كإدنو آخر دينا إلهي كوي وكوع مفعو mataqaanaa qaataa naga dhigo waanadaadana Ilaahay noo aqbalo xafladeennii baa halkii nooga sii soconaysa qiimaha badnayd ee aan ku taageeranay walaalkeen musharax xildhibaan dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Yuusuf Xasan mar walba waan ku soo celcelinaynaa ereyga ah musharax xildhibaan dawladda federaalka ee Soomaaliya sababtoo ah si loo fahmo xafladda aan u fadhino waxay ku saabsan tahay waad maasantiin hadda waxaan rabaa inaan ku soo dhawaayo aqoon-yahan Xasan Yuusuf Waal oo ah aqoon-yahaninta reer Northamptonshire ku soo dhawaalo bismillah shukri walaal waa maadsan tahay aad baan kaaga mahad celinayaa eebe ayaa mahad iska leh eebihii isugu kaaya keenay caawa kulankan ama xafladan aynu ku taageerayno walaalkeen Maxamuud Yuusuf Xasan oo ah musharax u taagan xilka xildhibaan ee heer federaal gaar ahaanna ka soo jeeda gobolada Puntland Boosaaso Maxamuud waxaan aqaanaa muddo hadda aad u badan oo ilaa 12 sano ah Maxamuud waxaan ku aqaan saddex arrimood ayaan ku aqaanaa waa karti hufnaan iyo wadaniyad waxaan rajaynayaa waxa weeye in Maxamuud uu ka soo bixi karo hawshaas xildhibaan waa haddii eebe idmo oo loo idmado in uu qabto xilkaas Maxamuud waa nin aqoon-yahana waxa uu jaamacad kaga baxay magaalada Northampton jaamacadda Northampton University Maxamuud sidoo kale wuxuu yahay nin adeega bulsho wuxuu wax badan ka qabtay ama kala shaqeeyay bulshada reer Northampton ee Soomaaliyeed arrimo badan waxaana qiyaasaya oo rajeynaya in sidaas si lamid ah Maxamuud
uu caawin doono dadkiisa Soomaaliyeed marka waxaan rajeynayaa walaal waxaan leeyahay Maxamuud eeba ha ku hadii ay khayr kugu jirto in Allah kuu fududeeyo xilkaas waa mahadsantiin haddana waxaan u yeerayaa Dr. Yaxya Ibrahim oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Northampton wali qaybta aqoon-yahaniinta ku jira ku soo dhaw Dr. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين waxaan marka hore u mahad celinayaa walaalaha soo qaban qaabiyay xafladan qiimaha leh waxaan marka hore aan salaamayaa dhammaan guud ahaan maaragtay community magaalada Northampton walaalkeen maanta musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf Xasan loo yaqaan Afgooye waxaan isnaqaanaa muddo hadda ku dhawaad 15 sano waxaan wada degnay magaalada Northampton waxaan ku aqaanaa qof akhlaaq fiican qof tarbiyad fiican leh ma sha Allah qof community-gana qayb weyn ka soo qaatay horumarkiisa magaalada Northampton waxaana Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu rajeynayaa inuu u fududeeyo hawshan adag maaragtay uu istaagay waa hawl adag hawl sahlan maahan laakiin waa loo baahan yahay in loo istaago saala socotaan aniga hadda Soomaaliya ka yimid oo 2 weeks ka horan Soomaaliya ka yimid Muqdisho ka yimid wadankii progress badan ayaa la sameeyay dowladnimada Soomaaliya waxaa moodaa inay ma sha Allah maalin ka sii dambeysay xoogaa progress sameynayso marka waxaan dhiirigelinayaa akhyaarta wax bartay ee wadankan wax badan joogay waqti badan la geliya tacliinta theory-ga ah in theory-gi iyo concepts-ka ay barteen inay practice ku sameeyaan Soomaaliya tagaan wadankii way noo baahan yahay aqoon-yahanada horteeda fadhiyo dhan waa wada jeedaa rag badan dhuumanayo marka waxaan leeyahay khiyaarta loo istaaga Soomaaliya waxay u baahan tahay dad aqoon leh Soomaaliya waxay u baahan tahay dad karti leh waxaana aaminsanahay in walaalkay Maxamuud kartidaas iyo hufnaantaasi insha Allah ta'ala inuu Ilaahay ku waafaji doono rajada weyn oo leeyahay waxaan leenahay Ilaahay guul ha ka dhigo waana soo dhaweynaynaa musharax aad iyo aad aan kugu mahad celinayna inaad u soo istaagto magaalada Northampton waxaan aaminsanahay insha Allah ta'ala inuu Ilaahay kugu guuleynayo maadaama aad wax fiican u socoto iyo wadanka inaad yaani qayb weyn ka qaadato dhismihiisa aadan ku soo dhaweynayna saaxiib salaamu calaykum intaan u gelin odayaasha waxaan rabaa wax yar inaan anigu ku darsado anigoo ah Maxamed Shukri oo aqoontaan u leeyahay musharax ayaan rabaa inaan dhowr kalmadood ku darsado musharax Maxamuud Yuusuf Xasan in badan ayaan anigu wada shaqeynay in badan ayaan daris ahayn ama jaar ahayn Soomaalidu kolba nooca u taqaanaba sidoo kale in badan ayaan saaxiib dhow ahayn marka waxaan rabaa inaan laba kalmadood ka dhaho aqoonta dheer ee u leeyahay ma taqaana muddada dheer waxaan ka dhihi karo Maxamuud Maxamed Xasan waa nin Maxamuud Yuusuf Xasan Raalaad waa nin Soomaalinimadu ay ku weyn tahay waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa jecel waa nin mar kasta oo ay Northamptonshire gobolkan aan deganahay dalkeenii hooyo intuu dhib ka dhaco loo istaago in tabarucaad loo sameeyo frontline kaga jiray mutadawacnimo ama ma taqaanaaye bilaash ugu shaqeyn jiray dadka lagu yaqaan weeye waxaana hubaa kilibkaygan haday dhageystaan 101 uu ma taqaanaa u codayn doonta markuu tartamayo haddii ay nagu raacaan annaga codaynta aan siinay inay soo xasuusan doonaan wanaaga uu qaban doono deegaanka uu ka soo jeedo iyo Soomaaliya idilba sababtoo Soomaaliya ma kala socdo sababtoo ah Soomaaliya ma kala socno laba tusaaro oo yeel baan soo qaadanaya ka bacdina odayaashan u gudbiya labada tusaale aan soo qaadanay waxa weeye markay jaaliyad meel degan yihiin dhibaato ay soo wajahda waa macnaha waa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala koonka wuxuu sameeyay khayr iyo shar buu soo wajahan waxaa jira walaalo hadda ma taqaana naga hooseeya oo tii Allah ku timid Ilaahu naxariistee marka waxa weeye marka ay jaaliyadu istaagto Soomaalida meesha degan oo dhan way caawiyeen laakiin markay xaaladdu dheeraato waa la kala harayaa oo dadku waa daalayaan oo qolaba meel ku dal madaalaha aan daalaynin ilaa uu ku hubsado qofkaas inuu lugihiisa ku socdo ama ma taqaanaa xaq ahayd ku imaato Maxamuud Maxamed Xasan waxaana u rajaynaynaa insha Allah ta'ala hada khayr ugu jirto Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ina xilka uu ku guuleeyo sababta waxaan hubnaa hadduu ku guuleysto dadaal inaba caadiyan inuu gelinayo dalka Soomaaliya inta karaankiisa sidoo u hagaagi lahaa qurbaha hadda waana soo karay dhibaato weyn ayaa ka jirta waliba dhaqan xumadii aan awal ka calacalayna dhaqan xuma ku darsanta hadda
oo dee hadda ciyaalkiiba waxa iskuulka lagu baray meel walba kulley waad ku maqasheen marka xildhibaanada aan rabno inay dalka waxbarashadiisa caafimaadkiisa amnigiisa ay qayb ka qaataan fariintaana kulley insha allah hadduu guuleysto wuu naga qaadi doonaa xildhibaanada kalena wuu u gudbin doonaa waa maxamuud maxamed xasan marka insha allahu tacaala guul baan ku rajaynaynaa haddana waxaan u gudbayaa qaybta odayaasha waxaana u yeedhayaa oday qaali ku ah Northampton Shire maxamed xabiib geesdeer soo dhow السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارة هالكان عاو كسوغن iyo umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogtaba salaantaasaan idin soo gudbinaya arinta aan soo istaagay federaalka iyo musharaxa rag baa ka hadlay waxaan caawa jeclahay marka ugu horeysa arinta anigu aan soo istaagay waxay ku wajahan tahay Puntland hay'alay hadii fariirada aad wax la rabtay hadaa waxadnaha wax la rabto way kala duwan yihiin waxaan ka bilaabayaa madaxweynahayga maxamed siciid deni ee xukuma Puntland waxa weeye president aan jeclahay intii Soomaaliya ninkaan ugu jeclahay weeye ilaahay ha xafido waxaan caawa rabaa inaan ka codsado una sheego hawsha ku socota waa fiican tahay laakiin hal qodob aanu maantay ka codsanaynaa haddii aanu nahay odayaasha iyo qurba hoosaana markaan suu ka sheego waxa weeye SSDF hartigeedii rag ka mid ah ayaa shakhsi ka mid ah ayaana waxaan jeclahay anigu ma rabo saajin hebel oo baarlamaanka u taga Puntland dawladda Soomaaliya ee federaalka ma rabo nin hebel waa howlgal weey ama hadal yaqaan ma rabo waxaan rabaa nin masterayda ama bachelor ama degree doctor haysta inay noqdaan dadka federaalka nooga qayb galaya ee dawladda Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed isugu imaanayso qaadi karana ummadda magaceeda matali karana Puntland in uu noo xulo oo noo dooro mudanaha caawa halkan hawshiisa la isugu yimid gaar ahaan baan waxaan rabaa madaxweyne inaan wax kaaga sheego gaar ahaan waxaan wax uga sheegayaa familka aan codka ka rabno oo kursiga ka doonayna ee degan bari ee Boosaaso degan waxa weeye ninkan waa mutacallim jaamiciya dhisan oo dhaqaaliyahana weeye midda labaadna waxa weeye nin karti badan weeye midda labaadna waxa weeye nin xaqa jecel oo geesiyo weeye intaas oo calaamadood magaalada Northampton buu caan kaga yahay waxaan codsanayaa marka anigoo isu kiin sheegay odayaasha bari qabaa'ilka bari degan ee Puntland madaxweynahayga intaba anoo isu sheegay waxaan codsanayaa waxa weeye go'aankani waa go'aankii miida ahaa oo SSDF oo tala bixin ah ma aha nin xil ku raba ma aha nin lacag ku raba ma aha mataqaana nin position ku raba waa nin muraayada Puntland inay clean tahay oo nadiif tahay oo cisi leedahay adduunkana cisi ku leedahay dhexdeedana cisi isku leedahay nin doonayo weeye maxamuud yuusuf xasan waa MP anaa already bixiyay waxaan codsanayaa inaad igu raacdaan hadalkaasi waa hadal dardaarana waxa weeye khaliif sheekh maxamuud eriya uu bixin jiray waxa ka mid ah carwir meesha la isugu gurmaday keena garabkiina carwir maxamuud ku soo dara federal parliamentary of Somalia waxaan kaloo leeyahay dadka halkan caawa fadhiya waa mahadsantiin waa sharfantiin Allah idin xurmeeyo maxamuudna waxaynu u dirsanay inuu soo qaadi doono keeni doono Puntland federaalkana uu ka soo dhex muuqan doono yaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddana waxaa inoogu xiga cabdiqaadir aadan ku soo dhawow marka waxaan u yeedhayaa oday aad iyo aad qaali noogu ah jaaliyadda Northampton cabdiqaadir soo dhawow walaal بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين dhammaan akhyaarta halkan iskugu timid aad iyo aad baa inii salaamaya halkan waxaa iskugu nimid xafladda musharaxa dowladda federaalka baarlamaanka dowladda federaalka maxamuud yuusuf xasan maasha allah maxamuud yuusuf xasan aniga waa saaxiibkay qaaliga ah waxaa isla shaqaynay waqti inta aa ka aqaano iyo sida aa u aqaan maxamuud waxaa isla shaqaynay muddo mudan 10 sano ka badan ayaa isla shaqaynay maxamuud waxaan ku aqaanaa nin naxariis badan waxaan ku aqaanaa nin mutacalima nin dhalinyaro ah oo mataqaanaa wax bartay waxaa aaminsanahay insha allah haddii ilaahay uu ku guuleysiiyo musharaxnimadiisa baarlamaanka Soomaaliya dowladda federaalka
inuu wax weyn dalka wax ka bedeli karo waa nin wax bedeli kara waxna kusoo siyaadi kara dalka waa nin dhalinyara oo wax bartay oo loo baahan yahay sida asagoo kale inay dalka baarlamanka inay wax qayb ka qaataan maxamuud waxaa aqaanaa inuu yahay nin hard worker ah oo shaqo badan oo dadka masaakiinta u naxariista waxaan jeclahay insha allahu tacaala inuu ku guuleysan doono waxaa jeclahay soomaaliya meel kasta oo joogaan inay taageeraan waxaa jeclahay in especially meesha uu ka soo gelayo baarlaman tartanka uu u tartami doono dadka iyo shacabka degan inay u arkaan nin ayaga wax u qaban doona waxaan ilaahay uga baryayaa maxamuud markay akhriyay aniga CV-giisa iyo aqoonta aan aqaano annagu Northampton ahaan odayaasha iyo aqoon-yahanada reer Northampton waaba dooranaba annagu waxaa jeclahay insha allahu tacaala waxaa jeclahay inaan next time markaa aragno maxamuud oo baarlamanka dowladda federaalka dalka soomaaliya u fadhiya ayaan ilaahay uga baryaynaa iyo wixii khayr ugu jiro insha allahu tacaala aad baa umahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu weli waxaa noo socda qaybtii odayaasha ayaa noo socda marka waxaan u yeelayaa oday aad iyo aad qaali noogu ah jaaliyadda Northampton cabdiqaadir soo dhow walaal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل يبقى قونتي إذا حنوم علينا أخيارتي ماشي فدي وين شيكتي وحي ماشي أنا شغوي ماني أنت يرى كلي أن قدرة وحيت محمود وحنوم علينا سجونة وأوضح حفالتنا سجونة وأوضح شرني أنا مثلا مع القبلات كي بدل أمين سوماري كونفور قلبات أصنو كانوا قنا حلوان حنوم علينا سجونة يعني أسيقنا أوضح شيء كسنجرني ما شاء الله محمود وانين آد وناكسن وأنها نندبعات فرن nin dabeecad furan nin runtii macnaha maanta waxaad uga baahatay aada ka waynin waa nin walaal jecel aan dareemaya si gaar markaan u sheekaysanay inuu yahay nin honesta ah oo ku dareensiinaya dhibka adiga aa qabtid oo fil macnaha u malaynaysa inuu asiga qabo sometimes maxamuud aqoontiisa kulleyba waa laga sheekeeyey waa nin wax soo bartay mutacalima aan filayo meesha u socdan insha allah inuu sida Northampton looga sheekeeyo xaaladiisa in ka badan inuu u qaban doono haddii libax dhigihiisa haysaa ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inuu kuu fududeeyo nabadna kugu geeyo nabadna kugu soo celiyo marka intaasaan aniga waan ku dari lahaa waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullah waxaan ku soo dhawaynayaa oo de mar kasta oo musharax uu isu sharaxo xil siyaasadeed ama han siyaasadeed galo shacabku waxay jecel yihiin inay dhageystaan waxa uu qabanayo ama sababtu hankaa u galay muxuu ku kasban karaa kursigaas marka qaybtaasaan soo gaadhnay oo aad iyo aad loo xiisaynayo oo shacabku ay sugi laayihiin marka waxaan ku soo dhawaynayaa musharax xildhibaan maxamuud yuusuf xasan bal inuu dhowr kelmadood oo uu mataqaanaa shacabka hadduu ilaahay kursigaas u qoro oo ilaahay subxaanahu watacaala khayr oga dhigo u qoro bal wuxuu qabanaya inuu sheego aad iyo aad baa umahadsanta dhammaan khiyaarta ka soo qayb gashay xafladdan oo ay ugu horeeyaan odayaasha aqoon-yahanada dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan ururada bulshada waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan maaragtay si gaara ugu mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan annagoo og in lagu jiro xilli xanuun coronavirus uu jiro oo maaragtay aan meelo badan dadku aysan ku kulmi karin waxa weeye meelo badan oo ahayd inaanu xafladda lagu qabtona la kansalay marka aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa dadaalka aad muujiseen intaa haddaan ka gudbo waxaan jeclahay inaan si toosa ugu dhawaaqo inaan ahay xildhibaan u tartamaya xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka ah 2020-2021 anigoo ah magacayga maxamuud yuusuf xasan way jirtay marar badan oo aan social mediaha aan maaragtay ka sheegay ama aan la wadaagay inaan maaragtay xilka u ordaayo laakiin caaway waxaan jeclahay inaan si toos ah aan ula wadaago khiyaarta reer Northampton iyo dadka Soomaaliyeed oo dunida oo daafaceeda naga daawanaya inta haddaan ka gudbo runtii mahadcelinta aan idin mahadcelinayo lama soo koobi karo waxaa jira qof kasta oo maaragtay bini aadana waxaa jira wuxuu isku tuhmaayo oo isleeyahay amaad ku fiican tahay marka anigu meelaha aan islahaa waa ku fiican tahay waxaa ka mid a in dadku ay siman yihiin halkan marka caaway waxaan uga jeedaa dad badan oo ka kala yimi meelo kala duwan oo maaragtay ay dadka Soomaaliyeed degaan
waxaan meeshaan caawa jooga dadka Soomaalida degan Djibouti Soomaaliya meelaheeda kala duwan iyo dhammaan magaalooyinka Soomaaliyeed arrintaasi waxay maajgareynaysaa ama maaragtay ay maaragtay sal u noqonaysaa meesha aan u ordaayo oo ah kursi Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo maaragtay aan u simanahay in maaragtay shaqada aan qaban karo ayay calaamad u tahay ugu dambeyntii waxa weeye dalkeeni Soomaaliya nin kasta oo dhalinyaro ah waa waajib saaran in dalkiisa uu waxa uu awoodo ku soo kordhiyo anigu waxaan u tartamayaa kursi siyaasadeed laakiin dalka waxa ka banaan shaqooyin badan oo kala duwan sidii uu sheegay walaalkan Yaxye dadka Soomaaliyeed oo wax bartay oo banaanka jooga aad bay u badan yihiin wadamadaad aragteen oo maaragtay burburay waxa maartaqaana soo nooleynteeda ka shaqeeyay dadka qurbaha waxa u baahan in laga shaqeeyo caafimaadka waxa loo baahan yahay in laga shaqeeyo maaragtay charity-ga iyo maaragtay ceelasha marka aqoonta aynu baranay inaynu waqtiga ku dhumino qurbaha wax badan ma soo kordhinayso marka anigu waxaan ku talin lahaa waana sababaha ugu waaweyn oo igu dhaliyay inaan xilkan u tartamo in qofku intuu dhalinyarada yahay aqoonta uu hayo in dalkiisa uga faa'iideeyo khasab ma in siyaasadda kaliya la galo laakiin nin walba bini'aadanku way kala duwan yihiin qof walba meel buu ku fiican yahay nin walba meeshuu ku fiican yahay in maaragtay resourceska iyo aqoonta aan baranay dalkeenni aan geyno dabadeedna maaragtay si leeno ka faa'iideysto haddii aan ku guuleysto xilka xildhibaannimo waxaan isku dayi doonaa inaan ka shaqeeyo ugu yaraan in dawladda aan ka dhaadhiciyo in la sameeyo meel maaragtay qurba joogta aqoontooda looga faa'iideysto oo dalka si ay ugu soo laabtaan waad ogtihiin haddii la rabo dal in la dhiso oo la hormariyo waxa ugu horeeya aqoonta dadka la dhisaa dadkii Soomaaliyeed oo banaanka joogana aqoontoodii banaanka la joogan kuwii gudaha joogana waxa weeye hadde waxa weeye hawl bay ku jiraan marka hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa aniga kaliya ma ahay dhamaanteen waa shaqo inoo taala qof walba maalin buu hindisa leeyahay qof walbana maalin buu wax isku dayayaa waan kala horeynaa laakiin ballanteen waa inaan waddanka isugu nimaadnaa insha Allah sidoo Yaxye sheegay dalkii waxa weeye dawladda Soomaaliyeed waa dawladdu ilaa 3 sano ugu dambeeyay dawladdu waxa weeye waa maalin kadib soo fiicnaanaysay in dawladda mataqaana la gacan qabto oo laga shaqeeyo dawladnimadana danteena ku jirta marka mar saddexaad iyo mar afraad baa idin mahad celinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad baad u mahadsan tahay musharax maxamed yuusuf xasan de kolley jaaliyadda Northampton aqoon-yahanadeedii iyo odayaasheedii dhammaantood way wada hadleen guddigoodna way ku indoos gareeyeen ilaahay inuu kursiga kugu guuleeyo waxaa kale oo keliya intaan xafladda soo xidhin aan ku darayaa fariintii aad tiri insha allahu tacaala haddii aan guuleysto dowladda federaalka iyo baarlamaanka cusubaan u gudbinayaa ay ahayd aqoon-yahanada sidii looga faa'iideysan lahaa waa arrin fiican aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa laakiin hadda waxay maraysaa qurba joogta waxay ka maraysaa war aqoon-yahaniin besa meehe sidee dib u soo celin iyo dib u dejinna loogu samayn lahaa wadamadii loo qaxay way xumaadeen xaaladoodii way ka dartay marka waa inaad gaadhsiiso baarlamaanka Soomaaliyeed in dalka la hagaajiyo ammaankiisa la sugo waxbarashadiisa la hagaajiyo caafimaadkiisa la hagaajiyo si dadka naga maqan iyo ciyaalka naga maqan qurbaha aan dib ugu soo ceshan lahayn arrintaas very important inaad gaadhsiiso xafladana insha Allah tacaala way noo xiran tahay aad iyo aad baad u mahadsantiin jaaliyadda Northampton ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته